سهايا حلك رئيس وزيرها دلك مهدي محمد جولير قدر أيا كلا لقاطي قار كمدة جد جديد كحمل كقادة إد كده مقالة مقدسو كلا جبجو كأهاي سهايا وسير كجديد كتليها بوليس ك هي تليها نبت قليلة ودوين كأيا لقى هاللي تيانت جديد كحمل كقادة إد كده قانا لوجا ركلا كأيا وح أقومهم سنة إن لا سمايو جوا جديد كلوجو سهايا أنت إد كده كجليا سير لقى بقصدو إريك بدن أيكو هيان ودوين magaalada muqdisho qaar kood gudiga loo saaray inay ka tala bixiyaan dhameystirka shaqada ayaa la faray in laba maalmood gudahood ku soo dhameystiraan hanaanka lagu wajahayo dhaqangalka dhamaan qodobada la isku afgartay kulanka shir inoo gudoomiyay ra'iisul wasaaraha shirkaas waxa kale oo ka soo qayb galay taliyaha puliiska iyo taliyaha traffic-ada dhamaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado number 2 baabuurti oo ku soo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aad u tirabatay alxamdulillaah xilligii coronavirus uu jiray ayaa waxa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyay raashinka yimaada taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa amniga baabuurta loo xasilin lahaa loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa arrintaasna go'aanno ayaa laga gaaray go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha allah tacaala aan gelaynaa waxaa kale oon dib u bilaabaynaa insha allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi laheen oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabaynaa insha allah tacaala baabuurta waaweyn waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekedda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu ilaahay ka raali noqdo iyo sidii aan ugu fududayn lahayn dekedda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo serviskooda loogu dedejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududayn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu ilaahay ka raali noqdo guddi ayaa loo saaray guddigaasna laba maalin gudahood hadduu ilaahay ka raali noqdo in ay talabixin deg deg ah ay ku keenaan laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay galabtayna bilaabanayso insha allah muuse maxamuud jiiso star tv xafiiska magaalada muqdisho